dhoofiso xoolaha ee ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxa ay sheegeen in ganacsigooda uu caqabad kala kulmo kooxo hubaysan oo ku sugan wadada xidhiidhisa Muqdisho iyo Baydhabo. Waxa ay ka darbadeen saraakiish sare ee dowladda federaalka Soomaaliya in dhibaatooyinkaasi ku soo noqnoqday halkaasi waa wadada xidhiidhisa magaalada Muqdisho iyo Baydhabo ay wax ka qabtaan. ganacsatadani oo ka shaqaysata dhoofinta xoolaha nool wadada dheer ee xiriirsan Muqdisho iyo Baydhabo ayay kaga cabanayaan ciidamo ku labisan dareeska ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ay sheegeen in meelo fara badan oo ka tirsan wadada dheer Muqdisho iyo Baydhabo ay lacago fara badan kaga qaadaan, iyagoo ka dalbaday dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in wax laga qabto, maadaama ay sheegeen inay xamil waayeen lacagaha faraha badan laga qaado isbaarooyinka ay gacanta ku hayaan ciidamada ku labisan dareeska ciidanka dowladda Soomaaliya. macnaha leega laha ku tabi meelena ninka qobsan lagna nooka jirdili maamulka daafad ma injeediyaan in isu nooqobada dhibkaasa ninka haya daafad atee oo lagna nooka dilina nooqobsada ku odsadaana dowladda federaalka may ku odsadaana dhibkaas oo meelena ni haya in noo dhaafa una ana ganacsiga erin jarta kumadena dhibkaasa ma injeediyaan dowladda federaalka dhibkaas leega niqobadina noo dhaafa tan kale daaf afgooyana dhibna haya oo maamulka afgooy dawladdu ku meel deerkana noqowad un hooleley ana hooli baawr saardaan nafleeyo wali abasheentu ku jeediyaan dadkii hoolaha ganacsaday oo irinka baawrta saarayay hamar andaraay hadii un ana jidkan dhabadan ana ka haya silin ku bilaawa daafad wiligaayna ma aragna asbaaro waqtigii oo badanaaytay oo gaami kooxadka jiray hataa meel asbaaro markaas taal lanoo ka qaado waa barnay meeleedaha moodi oo lambeen roogna isbaaradii sheeng leega isbaaradii sheeng birweyna isbaaradii sheeng oo lambeen roogna oo haatan meel cidle aan hayne magaalada daafad dhatii ate maamulkii oo nay askarti meel roogdi barwalaagmadii meelma roogdana sidee ulankii arayna la jirdiray la leef garaay gurtu budiisa ka tumi tan iyo iyada aan ku hugno mayba kalena inay soo biyay beeso aan asbaar lay meer dhac ee baawurkii irin saaran iyo 20 million daafadii onay meel raay afgooy dhatuu la ku qaade oo sharcan aan hayne dowladda aan ka harwadane dadka oo meel roogo asbaaradan taar lay aamo hadii aad ku hadaloona jidkin hang marteen hadii san hamartan tan ku duran aragaa sanan leey in ciidamadaas isu diriiska ingili oo meelo ka baahsan waana leen war qabna shacabka dhaco hayaan in wal ku qabad uya in sheegana marka koowaad marka lamaad deegan hanyaan dacwoodan gaar ahaan dawladda Koonfur Galbeed eedan in ka qabad isbaaro badan oo la adkaysado waay oo lan noqaadu oo dawladdi haadoy ama dawlad goboleedki haadoy wal waay ganacsatada sidii san arago haytan intan xoolaleeyo dadkii suuq xoolaha erinku ku roraay oo baaburto kireysaday oo jidkan ka dhaqamaaya xamari iska hilaaw iyo Baydhabo khaasatan meelal eraw magaalada Walweyn iyo meel ku qaado haya beesa aqli aan galaan oo dawladdu ashuurti in xaroodan lacag taaso ilaa la sheegay 20 million dhan oo isbaaradii leega sheeng isbaaradii Barweyn sheeng isbaaradii baalki sheeng li leeyaan iyo on roogna dhulkaasna iyo on haysana meel intii in iska seedan qabaan ciidamo dariiska dawladda qabaan iyo dadkaas dhibaatay u hay maylana haddii aan shacabki Soomaaliyeed madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo may ku codsadaane isbaarooyinkan inuu isu qaad cabashada ayaan ahayn markii ugu horeysay oo ka soo yirta gaadiidleyda isticmaasha wadada dheer Baydhabo iyo Muqdisho kuwaasi oo marar kala duwan ay ka cabdeen ciidamo ku labisan dariiska ciidanka dowladda Soomaaliya ay sheegeen in isbaarooyin sharci darro ay kaga qaadaan lacago aad u fara badan, waxaana ay ka dalbadeen madaxda qaranka Soomaaliyeed ugu horeeya madaxweyne Farmaajo oo hore u ballan qaaday ama uu sheegay inay qaadeen isbaarooyinka sharci darrada ah, kaasi oo ay sheegayaan in waqtigan ay soo korortay. Cabdiqaadir Warcade, Goobjoog, Baydhabo.